taliyaha ururka xamaas ayaa ku dhawaaqay kacdoon looga horjeedo go'aanka madaxweynaha maraykanka donald trump ee uu ku aqoonsaday magaalada qudus inay tahay caasimadda israa'iil falastiiniyiinta ku dhaqan daanta galbeed iyo khaza ayaa qabanqaabinaya maalin bannaanbaxeed militariga israa'iil ayaa ku weeraray bannaanbaxayaasha magaalada baytulaxam bastoolada iyo biyaha dhuumaha laga tuuro dowladaha ay maraykanku isbahaysiga yihiin oo ay sacuudigu ka mid tahay iyo faransiiska ayaa cambaareeyey go'aanka madaxweynaha balse israa'iil ayaa ammaantay oo ku tilmaantay go'aankaasi mid taariikhi ah khaalib xasan baaruud ayaa ka warramaya balaayaa ka soo qiiqaysa daanta galbeed ee ay israa'iil haysato iska horimaado ayaa dhex maraya ciidamada israa'iil iyo kooxo falastiiniyiina oo ka mudaharaadaya isbeddelka weyn ee siyaasadda Maraykanka. Waxaa aad loo xoojiyey amniga qaybta qadiimiga ah ee magaalada Qudus. Dukaamadan qafilanna waa kuwa muujinaya carada muslimiinta, balse aqoonsiga Qudus waa mid Yuhuuddu muddo dheer ka sugayeen saaxiibkooda muhiimka ah. Historic, definitely historic. We've been waiting for it for a long time. Danka falastiiniyiinta, go'aanka Washington waa mid fashiliyey doorkoodii dhexdhexaadnimo ee nabadaynta. Qayladhaanku hadda ma aha mid nabadgelyo ee waa mid iska caabin. Ururka Xamaas ayaa gacanka qaasa kaga baaqay kacdoon. Barito waa maalin la caraysan yahay, waxaana loo dareerayaa dhinaca kacdoon weyn oo aan kaga dhawaaqi doonno kacdoonkii Jerusalem. Donald Trump ayaa sheegay inuu aqoonsaday xaqiiqda jirta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil isna waxa uu sheegay in go'aanku yahay mid dhaxalgal ah. Shak igama jiro in marka safaaradda Maraykanka loo wareejiyo Quds, in waddamo kale oo badani safaaradahooda u diri doonaan Quds. Laakiin dareenka caalamku waxa uu bixinayaa fakarkan ka duwan. Carada dibadbaxayaashan Turkida ah waxay ku sii jeedaa Washington. Waddamo badan oo saaxiib la ah Maraykanka sida Faransiiska ayaa diiday go'aanka Trump xiisadda sii kordhaysa daraaddeed. Jerusalem waxa ay tahay waxaa saaran calaamada su'aal marka laga eego ammaanka caalamka, kaas oo ay dareen ka muujiyeen si baahsan bulshada caalamku. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa berri laga filayaa inay si toosa diidmadooda uga sheegaan shirka golaha amniga ee qaramada midoobay. Waxaa hadda laga cabsi qabaa in khilaafkan guunka ahi uu mar kale horseedo dagaal iyo rabshado ballaaran.